waxaa soo baxay warar sheegaya tacadiyada ka dhanka ah ee geysanayaan laamaha amaanka qaybahooda kala duwan haba ugu badnaadaan ee xarunta dambibaarista Soomaaliya ee CID-da. Xabsiyada ku yaal Muqdisho, kuwa saldhigyada degmooyinka iyo sidoo kale halka dambiyada dadka lagu soo eedeeyo lagu baaro, waxaa ka dhaca tacadiyo u badan jirdil oo ay geysanayaan ciidamada halkaasi ku sugan, sida ay wariyeen ila wareedyo kala duwan. Hase ahaatee, hadda waxaa arrinkaasi xaqiijiyay qaar ka mid ah xildhibaanada ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta CID-da ayaa gaar ahaan lagu eedeeyey in dadka lagu soo eedeeyo dambiyada ka hor inta aan lagu helin dambiyada oo baaritaanada ay ku socdaan loo geysto jirdil aad u xoogan iyo tacadiyo kale. Xildhibaan Senator Cusmaan Abuukar Dube oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal dheer arrinta ka soo saaray, isaga oo si cad u sheegay in CID-da Soomaaliya ay ku kacayso dembiyo ka baxsan kan bini'aadantinimada. Xildhibaanka qoraalkiisa waxa uu ku yiri, 20 maalmood ka hor taliyaha hoggaanka CID-da Corneil Muxiyuddin wuxuu xafiiskiisa dhexdiisa iigu sheegay in aan wax toojaar ah lagu samayn dhalinyarada loo soo xidhay kiiska Cabdinaasir Dahable, CID-dana aanay weligeed samayn jirdil. Anigu laftarkayga waxa aan ku jiray dadka markasta ammaano horumarka iyo xilgudashada hoggaanka CID-da, laakiin xildhibaanadii shalay gala booqday maxaabiistu waxay indhahooda ku soo arkeen tacaddi iyo jirdil, waxaanay qaar ka mid ah dhallinyarada maxaabiista ah xildhibaanada iyo saraakiisha hortooda ugu sheegeen in wixii ay u geysteen ragga hor fadhiya ee CID-da oo ah wax laga argagaxo. Arrintani ma aha mid la aqbali karo, waxaanay ka hor imaanaysaa dhammaan xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga ah, waana arrimo ay ka dhalanayaan ciqaab culus oo sharciyadeed. Qoraalkaas Senator Cusmaan Abuukar Dube oo uu soo saaray sidoo kalena uu aadka uga hadlay dhibaatooyinka ee laamaha ammaanka gaar ahaana CID-du ay geysanayso ayaa falcelinno badan dhaliyey. Senator Cusmaan Abuukar Dube oo ka mid ah senatarada ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena deegaan doorashadii 3 gobollada waqooyi ee Soomaaliya, horena usoo noqday wasiirka warfaafinta Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in CID-da xubno loo soo qabtay kiiskii sarkaalkii ka tirsanaa hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee Cabdinaasir Dahable ay kula kaceen falal argagax leh, iyaga oo dhallinyarada saraakiisha hortooda ku sheegay in dambiyo markaasi lagu sameeyey, sida uu sheegay xildhibaanka. Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale CID-da lagu eedeeyo. Waxaa halkaasi lagu jirdilaa dadkii la soo eedeeyo ee la geeyo inta ay ku socdaan baaritaanada oo aan weli lagu helin dambiyada. Halkaasi dadka lagu jirtilay waxaa ku jira saxafiyiin saacado ku xirnaa iyo kuwa bilooyinba ee markaasi baaritaano ay ku socdeen. CID-du waxa ay kula kulmeen dhibaatooyin adag, sida wariyayaashaasi ay xaqiijiyeen. Dad kale oo qaybaha kala duwan ee bulshada isugu jira ayaa sidoo kale lagu ciqaabaa halkaasi. Saraakiil ciidan oo iyaguna eedeymo kala duwan loo soo jeediyey ayaa ka mid ah dadka dhibaatooyinkaasi loo geysta. Dowladda Soomaaliya wararka sheegaya in maxaabiista iyo sidoo kale kuwa ku xiran CID-da iyo saldhigyada kale ee booliiska dambiyada lagula kacayo ilaa iyo hadda wax jawaaba kama bixin arrinkan. Lama soo oga sida lagu soo afjari doono kiisaska ceenkan oo kale ah oo ku badan goobaha ay ku sugan yihiin saraakiisha ciidamada dowladda, gaar ahaana talisyada CID-da, booliiska iyo kuwa kale ee xarumaha wa nabadsugid oo ay ka dhacaan tacadiyo iyo falalka baxsan xuquuqda aadamiga. Wararka, warbixinada, wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo websitekeenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.